هيئة شقالها دولد اي سومالان يو وليبا وسارد وح برشاد اي سومالان ايا ماانتا مقالاد العرقابي حنوطو قبل كسنا كده فري امتحامك معلمين تسيدة كوميلقار كهدو كشقين يدوك سيدة دولد اي قبل كسنا وحنا مناسبة دا سيكا اللي اسدوها وسارد وح برشاد اي قبل كسنا قدوم يكو حقين كا قبل كسنا يو وليبا تليا قيبت بوليس كا قبل كسنا يو وليبا ما يركو حقين كا دقمد العرقابو امتحانك لوغا قادي ومانتا oo ku guuleystay arintan wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska jamhuuriyadda Soomaaliland oo muddo yareed uu joogay dhaqaajiyay barnaamijyo uu kan ugu weynahay oo aad iyo aad u muhiim ah waxaan leeyahay wasiirkan aad iyo aad baad ugu mahadsantahay iyo agaasimaha guudba shaqaalaha maanta halkan imtixaanka noo galaya waa tiro ka badan ilaa 600 oo macalin waxaan rajaynaynaa inay ka soo baxaan tiro fiican oo gobolka iyo waxaan haystay degmo kasta iyo deegaan kasta wax anfaca maanta oo aynu ku suganahay dugsigii hore loo odhan jiray chamber ee hore loo odhan jiray la foole markii dambena loogu magac daray halyeygii qaranka gaar ahaan gobolka ku suntanaa waxbarashada ee chamber waxa ku sugan wafdi ballaadhan oo ka kala yimi Hargeysa iyo guud ahaan gobolkaba waxa halkan ku sugan oo aan maanta isugu nimi in macallimiinteenii gobolka Sanaag guud ahaan gobolka Sanaag inta la isku yiraahdo oo dhan in maanta laga qaado imtixaan ay ku noqonayaan macallimiinta qaranka ama shaqaalaha dowladda ay ka mid noqonayaan waan uga mahadnaqaynaa hay'adda shaqaalaha iyo wasaaradda waxbarashadaba waxay ka mid tahay barnaamijka xisbiga kulmiye ee uu madaxweynuhu hoggaaminayo shaqaalaysiinta iyo nidaamka shaqo abuurka oo dowladdu la kowsatay aad baan ugu hambalyeynaynaa hay'adda shaqaalaha iyo wasaaradda waxbarashada qaabka ay u maareeyeen shaqadan adag ee 24 saacadood ee 24 saacadood ee ugu dambeeyay soo wadeen waxaan leenahay ku soo dhawaada mas-uuliyiinta qaranka hay'adaha kala duwan ee gobolkii Sanaag degmada Ceergaabo oo amni ah waad aragtaan saaka waxa muuqata saxmadda intan la eego kale lama arki jirin xilliga doorashooyinka mooyaane inay tahay مناسبة يعني سحمد دي وجوب بدنا إذا جبل كا أما الدقمة ده مركز دورش ده لقي ما ده تاسي واحد موتشر يسا باهيدا وحبرشو باهيدا شغو محام كل هذا يسيد المارك تي لود نا هنا يو وحبرش ده يوم محام كل هذا تيين تي ده رنتي أدم نقوم هاد نغينا هي ده شغالها يو سعر ده بقى كتلي غيب هذا هم وحن دلها هي جبل كو أمان دقمة ده أمان haddii la yiraahdo Sanaag waxba ka jirtira dhankoodina waxaa kaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliland iyo waliba agaasimaha guud ee hay'adda shaqaalaha dawladda Soomaaliland iyo waliba gudoomiye ku xigeenka hay'adda shaqaalaha dawladda ee Soomaaliland iyagoona la dardaarmay macallimiinta imtixaankan u fadhiistay waxaanu halkan ku daahfuraynaa annagoo iskaashayna wasaaradda waxbarashada iyo hay'adda shaqaaluhu imtixaan daahfuran oo laga qaadayo 718 macalin oo wax ka dhiga gobolka Sanaag iyo 6 degmo doorasho ee gobolka Ceelafweyd, Garadag, Ceergaabo, Baran, Laasqoray iyo Dahar qoondooyinka ay helayaan ama imtixaankan wuxuu structure-kiisu noqonayaa in gobol walba uu ku tartamo qoondo kooto isaga u gaara oo gobolka u xiran si guud marka ta gobolka laga imaado waxay u daadagaysaa lixdaa degmo inay degmo walba kooto iyada u xiran ay ku tartamayso oona degmana degmo la tartamayn marka laga imaado degmooyinkaasi waxaa hoos loo sii dhadhacayaa ilaa heer tuulo kootooyinka hay'adda shaqaaluhu ay soo diyaarisay ay wasaaradda waxbarashada sa kaashadeenna waxay ku dhisan yihiin in iskuul walba la gaarsiiyo in kootooyinka uu wax ka helo waana markii u horreysay ee hay'adda shaqaaluhu diyaariso imtixaan ilaa heerka la daadejiyey oo la rabo in iskuul walba la gaarsiiyo ujeeddada ugu weyn waxa weeye in shaqaalihii ama kumeelgaarkii macallimiinta ahaa ee muddada shaqaynayay in loo cadaalad sameeyo cadaaladda waxaa dhinaca socda in tayadii waxbarashadana la ilaaliyo waa taatan noo wada socono annaga iyo hay'adda shaqaaluhu waa la kala leeyahay haddana mas-uuliyadaha mas-uuliyadda ugu weyn halkan
ayaan ku maraynaa waxa leh hay'adda shaqaalaha waa hay'addi xaqsoorka shaqaalaysiinta marka shaqadoodu waxa weeyaan diyaarinta imtixaanka imtixaan qaadista sixidi hubinti u qalanka qofkaas inuu shaqaale dawladeedu qalmo annaga waajibkayagu waxa weeyaan inaanu hay'adda shaqaalaha la hubino in qofkan uu yahay macallin waxa ogtihiin madaxweynaha ballanqaadkiisii madaxweynaha qaranka mudane muuse biixi cabdiin uu ahaa in tambareeriga uu ka baxo meesha waxaynu ognahay waxbarashadu inay tahay ta ay wadamadu ku horumaraan ay ku gaadhaan tubta halka ay doonayaan waxbarashadu waa halbowlaha ugu weyn ee ummadeed ee mustaqbalkeeda ay ka dhex aragto haddaan waxbarashada la hagaajin oo aan la tayeyn mujtamacaasi mustaqbalkiisu waa madow yahay marka saaka waxa aynu ognahay oo inoo bishaaraa in aynu tubtii yaa taqaanaa aynu ka baxnay ee maxaa taqaanaa aynu marayno masha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121